sideedaba mashaakil bini'aadamka ilaahay uu imtixaamaa, sharna waa ku imtixaamaa, khayrna waa ku imtixaamaa, labaduba waa imtixaan. Haddii dad waxaa jira marka sharta markay soo wajahdo guuleysta, laakiin nimcada marka la siiyo ku guuldaraysta. Annaga kuwa nimcada ku guuldaraysta ilaahay nagama dhigo, kuwii shartu markay wajahdo xal u helo mashaakilaadkaas xal u helaa, ilaahay horta ha naga dhigo. Hadal sidiisaba marka laga hadlayana waxaa la rabaa si cilmiya oo cadaalad in loogu hadlo. Cilmi waxaa laga wadaa qofku waxyaaba uu xaqiiq u ahaayo ama waayo arag u yahay ama uu yaqaano inuu sheego oo si xigmadaysan uu sheego. Cadaaladna waxaa laga rabaa inuusan ku dulmin qofna. Annaga maanta caawa meeshaan isugu imaanin inaan qof dulminno, ee waxaan isugu imaanay duruuf dalkeenna haysata ama national crisis, dhibaato qaran oo na haysata, in aan iska warsanno intaan caqligeenna iyo aragtiyadeenna intaan midayno, aan sidaan xal ugu gaari lahayn inaan u gudubno. Saasaan isugu imaanay. Ee isuguma imaanin in aan noqonno furayaashii sharta, ee furayaashii khayrka inaan noqonno. Saas ayaan isugu imaanay. War la qabaxiisa ma laha layidhi. Waxa meeshaan isugu imaanay waxaa sheegay ambassador Axmed Fiqi, oo micnaheedu tahay ayaan dhoweyd ama dhowr maalmood ka hor waddankeenna magaalada Muqdisho qaasatan waxaa ka dhacay, waa gilgilatay dhowr mar oo kasii horreysana waa sii gilgilatay. Waxay ku gilgilatay waxay tahay intee qaylada ka soo yeeristay masaajidka madaxtooyadii dalkeenna, labadii oday ee ugu sarreysay ayaa mid mid inuu cuno isku dayay, ilaahayna waa ka badbaadiyey. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Waxaan rabnaa marka ficilkaas inaan cambaareyno. Waxaan rabnaa inaan taageerno ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yiri waxna waa sidaa kowdhi maxaa la dhihi jiray, waxna waa igu heliyaan maa la dhihi jiray. Waxaan rabnaa beri dhexdaan oo dhan waxa dhihi jirnay doorashooyinka ha laysku yimaado, ha la saxo, ha la toosiyo. Waxaan toosaynina sideedaba waxaa la yiri waa in la gooyo. Meel aysan iska qabanayni doorashada dalka inay toostaa jirta waa qatar qaran. Qatartaas qaran waxay tahay nin odaya oo Soomaaliyeed oo aan dooranay ayaa jira, doorashadiina dalkii keeni waayay inuu doorasho dalka gaarsiiyo. Intuu isku dayay inuu inqilaabo April 2021-kii afilbaax waddanka uu gasho laga soo celiyey, haddana sidii loo dhoodhoobayo oo layskula laglagdamaayey, haddana 28-kii December, saasaan jeclahay inay aheeday, isku dayey ra'iisul wasaarihii awoodda loo dhiibay dalka doorashada inuu gaarsiiyo, inuu isagoo sharciyadu lahayn xilkii ka qaado, kadibna uu yiraahdo hal soo xiro. Arrinkaas isaga ah waxaan jeclahay kulligeen inaan ka gelgelinay oo aan gadood ka nahay oo aan raalli ka ahayn. Meeshaan waxaa leeyahay marka doorasho ayaan jeclayn in la toosiyo, laakiin annaga waxaan qabnaa reer xamarku waxay dhahaan lama iyaaka dhexdooda maxaa la yiri nacbudi u dhexaysa maahano. Doorasho ha la qabto iyo farmaajo meesha ha joogo waxaa u dhexeeya, waxaas meesha in laga saaraa la rabaa. Maxaa gacantii maxaa kaloo la yiri qaadqaad barata gumadkeeda aa dhaqdhaqaaqa. Odoga inqilaabi fara badan uu sameeyey, waxyaaba badan uu soo sameeyey, suurtagal ma ahan in la yiraahdo doorashaan qabanaynaa iyadoo qatar noo muuqato. Waa doqonnimo in aan iska dabaalino qatar horteena taalla. Hadda korna waa anagii sheegno dhahna masa qoorta nooga duuduuban. Maskaas hadda ma fasiri kara, laakiin waxaa la yiri nin odayaha oo fasirahan arkay wuxuu yiri maskaanu magaalow la heshii waayey, magaaladii iska ceeriso naga baxay dhahday. Nin habaawsan oo beledo u socda gara waaya u yimid war wuxuu yiri markii horena dugaagga ay dadku wada hadli jireen wuxuu yiri warniyo magaalo aan rabo aa jirtee ma taqaana, waa aqaanaa yiri laakiin magaalo aniga dhib igu ah aa ka sokaysay, waxaan rabaa inaad imootisi si aan magaalada u socoto aan kuu tuso. Wuxuu yiri waaye qandigan soo gal qandigan, wuxuu yiri waxaa dhici karta jidka inta lagaaga baaray in layga dilaa dhici karta, caan sameeya qoortaadan fuulu yiri. Qoortii uu ku qaaday magaaladii marsiiyey meeshii uu rey markuu geeyay rahay meeshii waa ay kaantay iga deg, intee kaaga degaa weligeyba qof meesha inta ka fuulay dhiiggu meel ka dhubi haaba hayaa seen kaaga degaa. Abaaray murmeen markii dambeetay waxaa la dhihi jiray bini aadamka aan gar dhiganno
xoolaha iyo dadkuna wada hadli jireen isagoo hadda waa dugaage neef geel ah oo meel joogo loo tegey waxaa la yiri waa isaysanaa noo garqaad maxaa isku haysatiin ninkaan odaga abaal aan u galay isagoo meel ku goodoosan ayaan soo qaaday meeshaan rabay markaan nimada iga degaan iri waan iga degi diiday wuxuu yiri horta waxaa sheegaysa abaal soo maaha cunugaas ma arkaysa haa ulu soo wataa soo maaha caanahaygaa lagu koriyey hilibka qurbacdeeda iyo nirgahaygan waa la siiyaa hadduu ii yimaadana waa itumaha yiri ay tiri marka haddiiba cunugaas aniga abaal ii gudi waaye nin aa soo qaaday abaal kuuma gudi kare ka shaqaysa uu yiri wuxuu yiri wax iigu dar abaar haddii la socday dameer jaban oo meel yaala loo tegey war dameer oo noo garqaadaa la yidhi maxaa idinku qarqaadaa ninkaanaan isku haysanaa saanaan isku haysanaa wuxuu yidhi ninkaas ma arkaysa haa intaas toban sano u reranaay hadda markaan duqoodu jabadana waa iga tegi intuu dhaqaalay lahaa jidka uu iga tegi bini aadan abaal ma leh ka argoosu inuu shaqadaada ka qabso ii saddexe uu yiri oon rays meel joogo oon rays waxa la dabagaale oo u tegey wuxuu yidhi war noo garqaad markuu qarqaado wuxuu yidhi niyo horta laba qof oo isa saaran oo saaxiiba anigi si aan u kala garqaado ma aqaane bal kala dega horta markuu ka degay oo xagga tagay yii waryaa adi ulma haysataa haa ninkaa inuu ku cuno ma rabay haa shaqada hadda ka qabso yidhi marka horta maanta dabagaale oo garsooraana ma hayno oo intana kala dejiye kadib farmaajo aan shaqada ayna ka qabsana ma hayno anaga marka waxaan u baahannahay magaalada waxaa la yidhi qoryaa la soo qaatay fowdaa la sameeyey kanaa la sameeyey warsideeda waxaa la yidhi mukulaal boodbood maxaa la yidhi dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waa isolama dhihin war annaga farmaajo maalinkasa inqilaab markuu la soo istaago dadka magaaladan jooga inay iska difaacaan isku dayaan ee dad fowda ka shaqaynaya ma jiraan in uu baxaan hadda rabnaa doorashadana kadib iyo siyaasadda dalkana la hagaajiyo doorasho siyaasadeeda iyo ammaankeeda aysan hagaagsanayn ayadu ma hagaagi karto waxaa la rabaa rooble haddii uu doorasho qabanayo isagoo ilaahay qofan ahayn uu ka cabsanayo aysan jirin doorashada inuu qabto laakiin ayadoo odagii meeshaan madaafici la taagan yahay oo beebayaashii la taagan yahay oo makrigii la taagan yahay oo dulinkii la taagan yahay kaalay doorashaan qabanaynaha beenaa isku sheegaynaa waxaa jirta maraykanka ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi maraykanka ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi qamrada daraasada la sameeyey inay xun tahay oo dadku u daran tahay oo bulshada u daran tahay oo caafimaad in dhaqaale xun tahay la go'aamiyey hal mamnuucaa la yidhi dastuurka waxa la yidhi amendments ay ku sameeyaan oo annexes la yidhi lagu daro waxaa la go'aamiyey in la mamnuuco qamrada laakiin dadka ka shaqeeya iyo dadka caba muddo hal sanaa la siiyo si ay ama ay dhaqaalahooda wax kale ugu bedelaan ama dadkan ay habadkii ay isku bedeli lahaayeen ay isku bedelaan hal sano markii la joogay kadib dadkii oo dhan qamradii waa bartay toban sano markii la joogaa waxaa la yidhi qamradaa lama dhaafi karee ha la yareeyo ilaa haddana qamre in la dhaafi iska dhaafe maraykan waxaa ka socdo waxaba laleeyahaba ii sheeg waa laysku anqariyaa qamradii haddii la yidhaahdo farmaajo ha joogo doorasho ha la qabto qamradaasuu kalo noqonaa weligeen waa daroogaysnaan isaguna meeshaasuu joogaa toban kun oo salo ma dhaafayno waxaa jira gaaladu waxay dhahaan if you don't read the newspaper you are uninformed if you read you are misinformed micnaheedu waxay tahay haddaad newspaperka aada akhri weyso wax ma ogid haddaad akhrisana beenaa lagu sheegaa hadda dad waxa jira annaga naga tirsan oo dhahaaya ii sheeg annagana kama maarano oo micnaheedu waxay tahay haddaan dadkaas aan haysanin kama maarano waxay kuleeyihiin farmaajo ha joogo doorashona ha la qabto ani waxaan rabaa ninka raba farmaajo joogo doorasho in la qabto sida loo qabanayo oo dalkan mashaakilkan looga dhaafaayo waxaa u baahannahay dadkan muqdisho inaysan noqonin islaantii maka laga sheegi jiro habeenkii maa habeenkiina soo xi jirtay xarig subaxiina furfuri jirtay maali ilaahay keena inta qaylo yeerto ciidan soo kiciya islaamo soo kiciya hala mudaaharaado balaayo ma sheegi karnee maskan yaanan ku dagaalin aan iska bixinno iyo yaanan iska bixin yaan ku dagaalin maska waa inaan caawa go'aaminaa inaan iska bixinno midowga musharaxiinta mar walba waxaa la yidhaahdaa keligooda meel jooga
waxaan rabnaa caawa ayaga iyo dadku inay ku wada socdaan arrinkaas in marqaati laga noqdo adduunka ogaadaan Soomaaliya ogaato mashruucuna iyo problemkuna waa problem Soomaaliyeede problem qoys qoys gooniya ma ahan marka waxaan jecelnahay in aan kow u midowno dowladnimadeena inaan difaacino si aan u difaacin cid qatarta ku ah waa inaan ka saarno doorasho inaan qabsanno doorashadaas waxaan ku qabsanaynaa doorasho la yaqaano dadkeedii in hadda aan naqaano inaan dhahno waa doorasho waxa ka fiican inaan iska xulxulno meesha aan ku qorqorano marka waxaan jeclaan lahaynay ra'iisul wasaaraheena aan taageerno ninka diidaaya maxamed xuseen rooble in uu awooda dalka isagoo haya shan maalmood ba allaha ka dhigay inuu awoodaysto dalka awooddiisa qabsado oo farmaajo meeshaas ugu jiro ninkaasaan rabaa aniga siduu wuxuu isku waafajinaya uu aaminsan yahay ninkaasu waxaan aaminsanahay ma aaminsana marka waan mahadsantihiin hadalka waa badiyey annaga mashruuceena wuxuu yahay farmaajo out doorasho ha